kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku wuxuu idin ka imanayaa maanta jimcaha magaalada Hargeysa waxaana idin la socodsiinaya aniga warsamo la dheere qodobadan idin ku hayna waxa qayb ka saddex maalmood kadib magaalada Boosaaso oo laga dareemayo deganaansho kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo kormeeray xarunta sheybaarka cuntada iyo dawooyinka ee hay'adda dhowrista iyo tagayda ku leedahay xarunta gobolka Saaxiib ee magaalada Berbera maamulka gobolka Hiiraan oo baa ka soo saaray abaaraha ka jira deegmooyinka gobolkaasi iyo nabadoon Maxamuud Cabdullaahi Liibaan oo lagu soo dhaweeyay degmada Goldogo ee gobolka Mudug qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka iyo haatana ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan saddex maalmood kadib magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa deganaansho kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyay magaalada Boosaaso dagaal qaatay muddo 3 maalin ah kadib xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ku soo noqotay mid degan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dib u soo laabtay halka qaar ka mid ah goobaha ganacsiga dib loo furay inkastoo ay tahay maalin nasasho oo Jimcaha ah dagaalka u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan Puntland iyo ciidamada hay'adda BSF ee daacad u ah agaasimihii hay'addaasi Maxmuud Cismaan ayaa sababay khasaare nafeed mid maal iyo barakac xaafadaha Suweeti iyo Ridwaan oo ka ag dhow xarunta BSF waxay ka mid yihiin goobaha lagu dagaalamay qaar ka mid ah dadka degan xaafadaasi oo aanan la kulanay ayaa inoogu waramay dareenkooda dagaalka kadib waa anoo ku sugan xaafadda Suweeto Diina Xasan Cumar jawiga maalintii hore iyo jawiga maanta aad buu kala duwan yahay anigu Suweeto ku jiray intuu dagaalku socday hubiyaha iyo maraafiicda waaweyn oo la adeegsanayna Ilaahay waa iga badbaadiyay guri baan ku dhex jiray alxamdulillaah hadda waa nabad qabna Artaana waxa la dhahaa Bedel Axmed Biixi horta maalintii hore iyo maanta waa laba kala tahay laba jawi kala bedelan maanta waan degannahay alxamdulillaah rabbil caalamiin laakiin door raadiyay intii ka horeysay waa noolaanaysaa ismaan aan lahayn aniga meesha waxaan degannahay geedka qabriga haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta joog waa degan yahay waxaan ku qaxna meesano bacad baan joognaa caruurta bacad binoo yaalaan dadkii hore bacad binoo yaalaan waxaan doonaynaa inay dagaalka naga dhaafoon oo wadahadal iyo wanaag ay ku dhameystoon wax wadahadal lagu waayay dagaal ma keeno Boosaaso waxa ka dhacay waa wax la yaab leh waa waxaan wali la arag kullu waa wada qeyr mas'uul maaha waxay umadda hoobiyaha iyo BM-ka iyo jiibka lala dhacay magaalada gudaheed mas'uuliyad maaha anigu waxaan horta nin Boosaaso ku koray ku dhashay ku barbaaray gaar ahaan waxaan degenahay anigu xaafadan Suweeto weligeena dhibaato intaa leeg oo aanu ku qabni ma jirto muhiimaddu waa dadkii qaxay ee dhibaatadu gaadhay dadka xoog wixii xoog la xoog beena laakiin maatadii shalay qaxday horta ugu horeyn waa in biyo wax ay cunaan lala gaaro talabaadna waa in amniga sidii ay ahaan jirtay Boosaaso lagu soo celiyo shalay anigu 91 maanan arag markii xamar dagaalku ka dhacay laakiin dad waayeelo wax garad shalay wax yeedeen waa 91 markii xamar laga qaxay nabadda wax ka fiican ma jirto gobolkan shantii Soomaaliyeed baa isugu timi waa laga ceeshaa nabad bay weligeed budlan kuwada dhaqanayd maantana jawigu aad buu isaga fiican yahay maasha allah aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa marka nabadda wax ka fiican ma jirto halka muddada dhowrka saacadood hadda xabadii joogta waad aragtaa inta ummad gaajaysan dadka wax quraacday ma leh oo wax cashayay ma leh oo wax shalay qadayay ma leh dadka halka aad aragto yacni waa dad wada gaajaysan oo nafas waliba intani waa hal doorkoodii weeye haddaan xaafadaha gashay waxaa jira caaylada aan bixi karin oo gaari waayay oo wallaahi bila sida bisaski guryaha soo xirtay gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u fiican waxuuna ku baaqay in loo gurmado dadkii dagaalka ka barakacay ina alxamdulillaah rabbil caalamiin xaaladdu nabadgelyo aad u fiican tahay meeshaan aad joogno 3 shaqoor waxay ahayd meel cidla ah oo aysan qof binaadan iska daayay xataa xoolo aysan mari karin maanta waxaan u jeednaa insha Allah alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta jumca maqaxiyihii iyo dheelada iyo dhamaan ganacsigii waa furan yahay insha Allah ta'ala ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada maanta ilaahay nasiiyay inaan ku nagaano insha Allah waxaan dadkii barakacayna in loo gudmado
inta joogtana laga warhayo insha Allah taala xaalada degan ee magaalada ganacsiyeedka Boosaaso ayaa ku soo aadeysa iyadoo la kala qaaday ciidamadii soo fadhiyay ee ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Qadar Abdul Qadir Hussein warbaahinta SBC Boosaaso maamulka gobolka Hiiraan ayaa baa ka soo saaray abaaraha ka jira degmooyinka gobolkaasi Abdul Nuur Ismaan Aadan Arays ayaa warkani bilad weyn nooga soo diray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkii Hirshabeelle Cali Jati Ismaan ayaa sheegay in abaartu ugu darneed ay xilligan ka jirto deegaanada degmooyinka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle taasi oo saameyn ku yeelatay dadkii iyo dunyada waxa wadalkiisa intaa ku daray hadii aan la helin dowlad ka jawaabta ay dhici karto musiibo binaadnimo wuxuuna sheegay in dadka reer Hiiraan ay wajahayaan caqabado kaga imaanaya Al-Shabaab iyo abaarta gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in xaalad adag ay haystaan dadka reer Hiiraan arintaasina ay kala hadleen hay'adaha goolgala gobolka Hiiraan ugu dambeyntii gudoomiyaha Cali Jate ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku maamulka Hirshabeelle in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aad u adag oo aan filayo hadaan Ilaahay u rubixin dowlad ka jawaabtana aan la helin xaalad binaadnimo ayaa qatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay halis u tahay waxa dadkan u kulmay saddex marxaladood cadawgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisa ugu duuduubsamay halkii wadaha u dambeysay Soomaaliya isku xiriisay way go'an tahay wadda kalena walaysan furnay colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ugu yidhiin inkasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa abaar ba'an oo aan filayo anuu kulley intaan soo gaaray nooca waxa tii 74-tii barkee sanadkii horena roo ma jirin kii dhowaan waxa ma jiraan hadda la sugayana maba imanba meeshaas xaalad aad u adag ayaa dadkaas ku sugan yihiin xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo waxaan sameynay hay'adaha jooga gobolkan hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka inta wax xafiiska aan ku kulmin iyo maamulka waxaanu go'aansanay in degmo kasta inta laga tigi karo ee nimanka jaanaysan joogin in la tago meesha ugu badan saddex meelood meesha ugu yar degmada ugu yarna laba meelood laguna abalaagareeyay waxa labada meelood lagu arko ama saddexda meelood lagu arko degmada inteeda kale kasoo abaarta ka jirta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si la mid ah waxaa abaar daran ay ka jirtaa degmooyin deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha Cabdinuur Cismaan Adan Arays idaacaddii TV-ga caalamiga SBC Beledweyn xaflad lagu shaacinayay Ugaas Axmed Cabdiqaadir Haaji oo ka mid noqonaya ismada gobolka Mudug ayaa laga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo sidoo warkaasi noogu soo diray Cabdiqaadir Yasiin Washington munaasabadan oo lagu shaacinayay Ugaas Axmed Nabadoon Cabdiqaadir Nabadoon Haaji Xuseen oo ku soo biiray ismada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo munaasabada shaacinta Ugaas Axmed ayaa waxaa ka soo qayb galay Nabadoonnada waxgaradka odayaasha iyo haweenka gobolka Mudug ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoonnada beesha ugaaska shaacisay iyagoona nabadoonnada iyo waxgaradka ka codsaday inay la qaataan beesha Ibraahim Cumar waxay ku soo xalfadaan ay ku soo shaacisay Ugaas Axmed nabadoon Cabdiqaadir Xaaj Xuseen oo fadhiya hadda dhinacaygan midigta nabadoonka oo wax badan ku soo shaqeynayay nabadoonnimada oo ugu shaqeynayay beesha Ibraahim Cumar dadka meesha isugu yimid iyo inta ka hor maqli doontaba waxaan ka codsanaynaa inaad nala qaadataan Ugaas Axmed nabadoon Cabdiqaadir Xaaj Xuseen
أوغاسكا إبراهيم عمر لو دوران أيو إن لقاتان غير قال خيوط ما دام أوشقة بدن صوغتي ودا كانوا شقيه دت كانوا شقيه هل قندير نو صومري حتى أنا أوديار ويهي أنا كش إن عكرنا بدون نضي وحكرت في مناسبة كسو قيب قال يا سودو ويشاع أنت وقاسك يجون كشك يي وحترك وقاس أحمد نبضون عبد القادر ومرك الله الله يا إبراهيم عمر وذي يا شيسة أفر نبى هالك دجنان شرتي وحصو توجي ما ذم هنا أفر تاسو ذلك يدتك بربك هاين سيدي نما بقرطويا وكله دتك واسوم تمين شري أيون حرمة هذا الهايان إن شاء الله هذا مدار وحمار كي يقوى شانه إن يتهي والغل ودوك صد حسن سوى شغي أول الأبيز يأوى وياشز وحير كي حاجة كسو قاري نوحا لين هاي حفلة دو أسود وينينا بغل كي وبغل بياش إبراهيم عمر إسواء قاسنتي شاعين تغاس أحمد أول وحوة هالنبضونا دي تتكو في فرعونا هذه قال له يقاني تاريخ سوى لغسو شي isii soo korreeyo dalka iyo dadka uu soo korreey ee ummadu waa soo dhaweeysa waa lagu faraxsan yahay waa khayr soo kordhay qofkii soo koraaba aad iyo aad baa soo dhaweeyna taariikhdiisa iyo noloshiisa intu soo maray intu ahaa iyo intu ka shaqeeyeen waa la sheegay anaguna waanu dhaqaane asaga iyo aabihiisa ee waxaan soo dhaweeyna oo aan baliyeynayna waas axmed nabadoon abdul qadir nabadoon haaj xuseen oo beeshu soo u soo dooratay isim awalan nabadoon ma soo shaqayn jiray reer Xaaj Xuseen reer soo jireen oo la yaqaanay oo dagaalkan deegaanka laga yaqaanay ana waa soo dhaweeyno gaas aad iyo aad baan soo dhaweeynay waxaanu leenahay hal soo dhaweeyo dalkeena dadku wax tari doona hadii Alla idmo haatan wax tarkiisa waa laga sheekeynay anuu haatan aad suma naqaan laakiin waa la sheegay inuu haatan dalka dadku wax tarinayo haatan rag odayaalaha ka sheekeyay أنت كده من واحد متر دونا حد على إنه نكير راعته للدور تانا مثل ما بدلك واحد متر هيا إلى ما محل هذا كسر بحي ده أول بوه هنشرين وعي الله كقول يا لنا هاي شان كان ولا قادرني ولا دورني وقد ما أنت أوجز أحمد نبضون عبد القادر نبضون حاج حسين ومناسبة ذكاء الله أي عطضي إن الله شقيه نبضون ماذا دي بين وارني سادو شقيني سيو حان كرفوق قادنا يا مسلا قرن أي بيشي رهدين إن هذا هذاكو أوجاس كي بيشا إنه كاديمو. وانلقاتي وحنا رجينا يا هلكاس علوسين ولاهي يفوزوا زيو. إذا كنا هذاكو كرب سيسان يقولون شقي سنة دوي أب إدمو. ومال الجماعة وانو مالين مالين تطدبات كأوكو فضل بدنوي إله هرطو عن كبرينا أباربا جرتينو إلهي أبارت نغسارو إله عن كبرينا أبارت جرتينو نغسارو توفيق دا نوافجيو أولاد دا نقدم بيو نبض نوغو بدلو وان الهي كبر ينا عبد القادر واشنطن وربعينت اس بي سي كالخايو نبدون محمود عبد الله الليبان ايا لغو سودو ويدق مدى قلدوغو اي قبل كمدوغو ادرس حسن آدان ايا وركني قلدوغو نوغا سود دراي نسمادا ايو دياش داغن كبيش الالكاسي ايا مانت سودو وين ديران نوغو سميي بنان كورا اي دق مدى قلدوغو نبضون كقود اي بيش ريحر سمومين نبضون محمود نبضون عبد الله نبضون ليبان نبضون كايا كسوك اعتماي ودن كدبدي سقارة هاندل كمريكن كا نبضون كايا مركو هالكاسي سوك عري وحاسد ديرا نوغسو دوويي وضياشا داقن كا وحقرات كا لاني يرادا ايا قيباها كالدوان اي بلشادة دقمد قلدقوب وحانا هادا لادا اسكي قدن بيي وضياشا داقن كا ايا وحقرات كا ايقو شيقاي إن أياد وقفر حسين هنا ماشيها نبضون مدايا ما أنت هالكا وحانو تاقن هاي وحانو كسو دويني إنه نبضون محمود نبضون عبد الله نبضون ليبان أن رنتي وأن آدي آد كل صانو وقو قمنو
waxaan halkan u taaganahay soo dhaweyntiisa dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow maskax furan ku soo dhawow waxay ka rajaynayaan oo maanta qoraxda dadkan u taagan yihiin waxa ay kaaga barteen oo cadaaladda ahaa oo shaqada wanaagga ahaa oo midaynta ummadda ahaa oo ilka cabsiga ahaa aad iyo aad baan waxaan rajo uga qabnaa inaad wax badan nagu soo biirisid waxaan kaa sugaynay baan kaa filaynaa waxaan leenahay nabadoon soo dhowow nabadoon maxamuud cabdulaahi liibaan nabadoon soo dhowow baan leenahay waa dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii waxaad u timid rabitaan baan kaaga hornimid jeclaan baan kaaga hornimid aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa nabadoon soo dhowow baan leenahay ilaahay baana mahad iska leh nabad noogu kaa keenay isugu keenkeenay nabad aad iyo aad buu ilaahay baa mahad iska leh nabadoon waxaanu leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow nabadoon maxamuud nabadoon cabdulaahi nabadoon liibaan walaalle waan ku salaamayaa waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi walaalle waxa weeye gurigaagii iyo magaaladaadii baan kugu soo dhoweynaynaa waxa ku soo dhoweynayan waa dadkaagii soo dhowow baan ku leenahay walaalle intaad naga maqneedna aad iyo aad baan kuu toonay waxaan kuu toonay waxqabadkaagii intaad nala joogtay bay ahayd haddii ilaahay idmahayo haddana si aad wax noogu qaban jirhaa noogu qabanaysaa ilaahay baa noo kaa keenay soo dhowow walaalle soo dhowow nabadoone nabadoon maxamuud nabadoon cabdulaahi nabadoon liibaan nabadoon soo dhowow ku soo dhowow buntland ku soo dhowow gobolka mudug ku soo dhowow degmada goldogob ku soo dhowow goob deegaankaagii ku soo dhowow dadkaagii oo ku sugaya ku soo dhowow meeshaadii aad nabadda iyo aad kaga shaqayn jirtay asir iyo waxaad u leedahay afsare inaad nabadda aad caan ku tahay waa kugu soo dhoweynaynaa waxyaalaha aan kugu xasuusan karnaa ka mid ah nabadoon ku soo dhowow degmadaadii gobolkaagii dalkaagii ku soo dhowow ilaahayga subxaana watacaala ayuu keenay baan uga mahadcelinaynaa nabadoonka ayaa u mahadceliyey bulshadii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta dadaalka muujisay soo dhoweynta quruxda badan samaysay waxaana leeyahay jasaakum allaahu khayran adarayaal iyo abtiyaal iyo walaalayaal dhammaan rag iyo dumarba aad iyo aad ba u mahadsan tihiin goor gaaban hadalkeed gaaban nabadoon maxamuud nabadoon cabdulaahi nabadoon liibaan ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray ciidamada dirirta ku dhex marayso magaalada boosaaso inkastoo aan safar ahaa waxaa igu maqaal ah inuu dhowr beri dagaal ka socday magaalada boosaaso waxaan ugu baaqaynaa inay ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan dhammaanna waxa weeye shuruud la-aan ay dagaalka ku joojiyaan nebigu sal alayhi wasalam wuxuu tilmaamay la zawaalu dunya ahwanu cinda allaahi waxa weeye qatlu mu'min adduunyadoo dhan oo suusha ilaahay waxay kala fududdahay waxa uga fudud in qof mu'mina dulmi lagu dilo waxa weeye haddii wax lagu qaadanahayo waxa weeye annaguna baaqa waa ku xoojinaynaa waxaan isleeyahay waxa weye way mudan tahay maanta soomaaliya afartan sane dagaal ka soo daashay waxa weeye in dhiig islaam iyo waxa weeye dagaal cusub hadeer la huriyo maslaxad lagu gaari mahayo ilaahay ha laga cabsado dadka maatada iyo mataqaanaa waxa weeye xaabada laga dhiganaya ha laga daayo nabadgelyo iyo maslaxad ayaan ku baaqaynaa ilaahayna subxaana watacaala waxaan u rajaynaynaa inuu waafajiyo soo dhoweyn diiran kadib nabadoon maxamuud nabadoon cabdulaahi nabadoon liibaan ayaa loo soo gelbiyey hooyga uu ka degan yahay degmada goldogob idiris xasan aadan idiris gacal s b c t v goldogob hooyo soomaaliyeed oo la nool caabuqa h i v aids ayaa bulshada soomaaliyeed ka codsatay in lasoo caawiyo cabdiqaadir yaasiin washington ayaa warbixintaasi galakacyo nooga soo diray xanuunka waa laigu takooray waxa ay la nooshahay xanuunka h i v idiska waa hooyo haysata 10 caruur oo agoona qofka aan ka hadlayo waa idil aadan nuur oo degan deegaanka cagaaran ee gobolka mudug balse hadda lagu hayo magaalada galkacyo hooyo idil oo la ildaran xanuunka h i v-ga ayaa noo sheegtay in lagu takooray xanuunka iminkana ay leedahay waxay dabka ku shidato duruufo jira awgood bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa idil aadan waxaan ku noolahay magaalada cagaaran waa xanuunsanahay xanuunka h i v-ga la xanuunsanahay caruurtaydana qaarna waa haysta qaarna meesha aan uga soo kacay duruufo jira awgiis dawadaasaa arkaysaan baahi baa la cuni waayey daraad anoo sukaraada lay keenay magaalada
gabar walaashay iska dan yar ii timid iga soo qaaday walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan xanuunka waa laigu takooray dad waxaa jiro xataa yiri guryaha naga imaan waana qaadsiinaysaa ayaa jiro hooyo idil aadan nuur ayaa bulshada soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsatay in ay soo caawiyaan ka ilaahay dartiis waxa igu qabta ilmahaygana gabadhaanba u yar intaa hadday ag fadhida waa ogoon intii kale guriga uga soo kacay marka ilaahay dartiis igu caawiya magacaygana waa idil aadan nuur lambarkaygana waa 47-24-17-52 goolista ah remoodka waa 42-85-14 ilaahay dartiis igu caawiya maanta duna faayeso sanadba xanuunkaani hayaa meelaan la noolahay maaqaan faayise aadan nuur oo ah idil walaasheed ayaa dhankeeda codsatay in lasoo garab istaago ani waxaan idhahaa faayise aadan nuur gabadha waa walaashay inti waxay la joogtay 7 bilood camal baan ku hayay gaalkaayo malahayn arxan malahayn ilaahay subxaan qaadira baan noo maqan istaalka weyn baan geeyay xanuunkaasaan ka soo helay ayaan rutay qof iska danyar halkaa iska degan baan ahay marka waxaan rabnaa walaalahaya soomaaliya oo islaameed inay gabadha walaashay wax nooga qabtaan ilaahay baan xanuunka u keenay ilaahay baan xanuunka u keenay ilaahay subxaan qaadira ka dulqaado ilaahay subxaan qaadir caafimaad saraaxa siiyo waa walaashay da'di iga weyneed weeye muslim ilaahay dariskaya maaha cid kale noo soo gashay malahan cabdulqaadir washington warbaahinta s b c galkacyo xildhibaan cabdillaahi yuusuf axmed oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada somalilan ayaa ka hadlay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi xildhibaan cabdillaahi yuusuf axmed oo ka mid a mudnayaasha aqalka wakiilada somalilan islamarkaana ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalayheed ka soo yeedhay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi kaas oo kaga hadlayay xeerka furista iyo asxaabta siyaasadda somalilan ee xeer lambar 14 wuxuuna madaxweyne biix hadalkiisaas ku sheegay inay furan yihiin asxaabta siyaasadda somalilan islamarkaana diiwaangelintooda la bilaabayo 13 May sannadka soo socda ee 2020 saan anigu arkayay khudbadda madaxweynaha waxay ahayd uun inuu madaxweynuhu wax ka beddelkii iyo kaabistii uu golaha wakiilada ku soo celiyey oo qaybo ka mida ku duray inuu dastuurka ka hor imanayaan inuu meesha ka saaray isla markaana uu go'aamiyey in xeerkii hore xeerfoodhin uu dhaqangel yahay kii labada gol ansixiyeen madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaanyana uu saxeexay waayo sababto ah madaxweynuhu wuxuu yidhi xeerka dhaqangalkee lagu shaqaynaya ee labada golaya madaxweynuhu saxeexeen ee fordhin waa kaasun sidaa awadeen anigoo dabciga iyo khilaafkii maxkamadda ku jiray ku daadegayn waxaan arkayay inuu madaxweynuhu go'aamiyey oo awood dastuuriyo aanu lahayn oo maxkamaddii ka dul tallaabsaday karaamadii iyo sharaftii maxkamadda iyo haybaddii garsoorkana uu meel kaga dhacay iyadoo kale aragtitii wanaashiyahaasi aanay maxkamaddu weli go'aan ka soo saarin oo hadday maxkamadda dastuurigii go'aan soo saarto wax ka beddelka ay meesha ka saarto oo ay odhan lahayd kii horun baa lagu shaqayn lahaa ayadaa awood u lahayd hase yeeshee waxaan u arkayay inuu madaxweynuhu isagu go'aankii maxkamaddana yeedhiyey oo awood dastuuri oo aanu ku xadgudbay oo isagu go'aamiyey markay sidaa tahay xeerkaa hore ee madaxweynuhu yidhi waa lagu shaqaynayaa doorasho ururo toosa ma sheegayn wuxuu sheegayaa in gola deegaan lagu gelayo doorashada sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha waxa muuqda qabyo qoraal xagga xeerarka iyo shuruucda oo ay tahay golahuna inay insha allah doorkooda ka qaataan waxaan leeyahay warwareega waxaan arkayay isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo rag xildhibaano aan ka mid ah inagu eedaynaya waxay ka warwareegayaan habsami socodka doorashada waxaan leenahay anagu ka warwareegi mayno waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii qabya in la dedejiyo laga shaqeeyo cidda dabad wareega ama aan
ogolayn inay xeer dhaqaajiso kulli waxay la taadigay madaxweyne ahaan iyo mudanayaasha dareenkaaga ku shaqeeya ayaan talada u soo jeedinayaa. Waxaan hadalka ugu dambayn, hadalka madaxweynuhu anigu uma arko waxba inuu kaga duwan yahay hadalkiisii wasiirka warfaafintuba hore u yidhi ee uu lahaa anoo afka madaxweynaha ku hadlaya. Dalkana laguma maamulo rabitaan iyo sidaas iyo sidaa. Waxaan leeyahay shuruucda iyo dastuurka iyo wixii qabyaa aan ka wada shaqayno, riixriixa ha layska daayo, cidda aan daacad ka ahayna way soo bixi doontaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay waqti kooban baa kuu hadhay, cimri tegey, ceeb laguma sagootiyo. Ninka kursi ku fadhiya ee guri quraarada ku jira waa madaxweynaha. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaas ugu xooggan gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC, warka wuxuu idiin ka imanayaa xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maanta oo Jimcahana waxay la socotiinayaa anigoo warsamo la dheere warkan warka xigeentan isugu iman doono. Waa warsamo la dheere iyo barbaarinta SBC oo dhammaantii dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.